wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee somaliland xasan maxamed cali gaafaandhi oo warfidyaanada kula hadlayay xafiiskiisa ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadallo kasoo yeedhay boqor cismaan buurmadow oo ka mid a madax dhaqameedka somaliland hadallada boqorka kasoo yeedhay ayaa ku saabsanaa dilka labadii sarkaal ee ka tirsanaa ciidanka qaranka somaliland ee dhowaan lagu dilay deegaano ka mid a gobolka sanaag waxaana hadallada wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee somaliland ka mid a dhacdadu markay dhacday dad badan baa ka hadlay qaarba sibay uga hadleen waxaan rabaa inaan tixraac ku sameeyo boqor cismaan buur madow oo ku tiraabay dhacdadan inay hareba u dhici jirtay oo ayaan dar dhacdadaa dhacdo lamid oo hore u dhacday ma jirto marka la eego waxyaabihii ka dhacay deegaanka oo ay ugu dambeysay dhacdadani waxay maraysaa dad boqol ku dhowdhowey inay dhintaan meel ay ka dhacday oo loo nusbayn karo oo la odhan karo way dhici jirtay ma jirto hadalkaasu dadkii ay dhibaatadu gaadhayna tacari iyo naxli buu ku abuuray dadkii geystayna dad aan kala garanaynin dhibaatada iyo waxyeelada iyo khaladkii saxa ayuu ku tilmaamay waxaan leeyahay waa dhacdo xun oo fool xun aan hore u dhicin oo aan qaban qaranka qaban aad iyo aad baan uga tacsadeynayaa dadkii dhibaatadaas gaadhay waxaan leeyahay waa ma xisaabtamin boqorku ma xisaabtamin markuu hadalkaa lahaa xisaabtaas waa ka maqnayd waxaa idinu ka soo shaqeeyo homeworkiisa soo qaato geesta kale wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee somaliland waxa uu fariin u diray hadallo uu sheegay inay ka soo yeedheen qaar ka mid a siyaasiyiinta somaliland dhacdadani markay dhacday siyaasiyiin waaweyn oo han weyn qaba ayaa ka hadlay siyaasiyiintaas ka wax dhibaatadu ku dhacdeena waa dadkiisii iyo shacabkiisii ka geystayna waa dadkiisii iyo shacabkiisii marka dhibaatada caynkaasi dhacdo waxaa muhiima in si qaran loo eego oo si qaran loo waajaho oo si qaran looga hadlo laakiin haddii uu siyaasigu uu midna la ooyo midna uu xumaanta dusha uga tuuro xumaan dad tirsan oo firdiyahay ay sameeyeen uu dad ballaadhan ku camimo dawa isagii ay garashadii waxaa kale oo jira siyaasiyiin kale oo waaweyn oo heer qaran isku tilmaama markay doonaan heer caalamiba sheegta oo si reer ahaana arrinkan uga hadlay taa lafteeda waxaa looga baahnaa inay raggaasu waxay isu soo jiidaan waxay isu dhoweeyaan wax masaalixeeyaan wax qaboojiyaan laakiin haddii kitaabkii reerka qoorta sudhay wax kuu sudhaa sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga somaliland waxa uu ka hadlay dhacdada falkii dilka lagu geystay labadii sarkaal ee ka tirsanaa ciidamada qaranka somaliland waxaan u sheegay wasiirka wasaaradda xanaanada xooluhu in ciidamada qaranka somaliland iyo xukuumadduba ay ku daba jirto raggii falkaasi geystay waxaanu fariin u diray cid kasta oo ku lug lahayd dhacdada dilkaasi loo geystay labada sarkaal ee ka tirsanaa ciidamada qaranka somaliland waxaana ka mid ahaa hadalladii wasiirka dhacdada hawl badan baa laga galay dadkii geystayna waxna waa la hayaa waxna waa lagu daba jiraa sharcigii cadaaladduna wuxuu farayaa in dembiilaha lasoo qabto xukuumadda iyo ciidamada qaranku xil weyn bay hawsha ay ka hayaan dhowaanna insha allahu tacaala waxaanu rajeynaynaa wixii waxaa geystay in lasoo qabto dadka taakuleeyey dadka wax geystay hooyey sahay siiyey haya jid mariyey iyo iyagoo isku dembi meelay ku kala hadhayaanna ma jiraan waxaanu leenahay ciddii ay dembigaa ula galeen dadkaa waa inay soo dhiibaan hayn kari maysaan waana ku eedoobaysaan oo ku godoboobaysaan sharciga ayaa idin qabanaya iska soo dhiiba iska tilmaama sheega maxamed cumar daariq isaar tv hargeysa